wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ayaa xuska caalamiga ee maalinta biyaha adduunka oo ku beegnayd maanta u beddelay wacyigelin ku saabsan xanuunka dunida faraha baas ku haya ee coronavirus, kaasi oo wacyigelin lagu sameynayo bulshada. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ayaa sameeyay inay ku farxashaan, ayuu ku sii tusaale ugu dhigaan bulshada Soomaaliland inay ilaaliyaan farxalku inuu muhiim yahay iyo in laga fogaado inay dad badan meel isugu yimaadaan. Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ugu horreeya wasiirka wasaaradda biyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ka hadlay qaabkii ay u beddeleen xuska maalinta biyaha adduunka ee maanta. Maanta iyo muhiimadda ay leedahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha mandate-keeda iyo shaqadeeda loo eegmada ayaa waxay tahay inay horumariso khayraadka biyaha iyo ka faa'iidaysigiisa, sidoo kalena waxay xusaaran tahay fayadhowrka guud iyo nadaafadda qaranka Soomaaliland, taasoo ay kala shaqeeyaan cid walba oo hawshaasi u eegman. Wasaaraddu maanta waxay u taagan tahay inay xusto maalinta caalamiga la yidhaahdo maalinta biyaha adduunka. Maanta lama ogola in dadweyne isu yimaado iyo in la qabto xafladii loogu talagalay ee ahayd inaanu dadka dareensiino muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin qaran kasta oo jira. Maadaama taasu ay aanay dhicin, waxaanu miidiyaha u marinaynaa ama aan u marinaynaa warfidiyeennada in ay ummadda gaadhsiiyaan muhiimadda ay leedahay biyaha qaranka Soomaaliland, taasoo uu ka shaqaynayo wasiirka Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimaha guud ee Axmed Cabdi Ismaaciil. Halkan waxaa ku jira kayd qaadaya 207 foosto oo ka imanaya mashruucro kala duwan oo wasaaradda biyaha ay xidhay, sida laabka maxadka horumarinta biyaha, kaydka soorka, wasaaradda waxay u talagashay inay ku daboosho baahida biyaha ee wasaaradda ka jira, haday tahay beer waraabinta, maydhashada, foolaga, wiisada iyo wixii kale loo halmaalo. Wuxuu tusaale u yahay hordha in roobka daaya habeen walba dooxyada ku dhacaya dadku ka faa'iidaystaan. Waxaan ka doonayaa fariin uga diro ogsoontii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu guddi heer qaran u magacaabay xanuunka aafada muxuu ahaa adduunka haleeshay, si aynu uga hortagnona dadkeena ugu wacyigelinno muxuu ahaa xanuunka isaga ah, sidii looga muxuu ahaa looga badbaadin lahaa, ilaahay naga badbaadinaya innaga, sababtoo ah hadda inta lagu meereysanaya waa intii ilaahay nagu soo dejiyey, waa farxalkii iyo nadaafadii. Nadaafaduna waxaa la yidhi waa nusfu diin. Yani innaga shan xilli baynu weysaysanaa oynu farxalanaa, inaynu xoojino baa laynoogu baahanyahay, oo dadkeena gaarsiino yar iyo weynba aynu gaarsiino biyihii ay ku weysaysan lahaayeen, biyihii ay ku farxalan lahaayeen. Waxaan farayaa dhammaanba maareeyayaasha, isuduwayaasha, wakaaladaha degmooyinka iyo gobolladaba inay la shaqeeyaan guddida heer qaran, heer gobol, heer degmo ee hawsha u xisaaran. Halkan waxaanu ka diri doonaa haddii la yidhaahdo dhammaanba taangiyadii oo biyihii ku jiraan, saabuuntii waxaynu u diri doonaa gobollada iyo degmooyinka. Waxay hawlgelin doonaan shaqaalaha halkaa jooga oo halkii laga hawlgelinayaa xuduudaha laga soo gala dalka, meelaha dadku aada iskugu yimaadaan sida caafimaadka, muxuu ahaa ay kulanka ku yeeshaan sariibadaha. Waxaanu dadkeena u sheegaynaa waa la shaqaysanayaa, u joojinmayna inagu hawlaheena waa wadanayna, hase yeeshee meelaha mustaximka ah in la yareeyo joogitaankeega, oo dadku muraadkooga markay ka qabsadaan hore uga baxaan, oo dad badan hadday meesha iskugu yimaadaan waxa ay keeni kartaa dhibaato. Taa la leeyahay maanta aynu Baaris oo arkayno iyo Room oo habeenkii iyo maalintii midnaana cidi socon aqladiina ku egaada la yimid, weli inagu baaqaamaynaa fidin. Madaxweynuhu in la digtoonaada iyo guddidiiba waxay noo sheegeen in laga digtoonaada xanuunka oo meelaha lagu dadku isugu yimaadaana aada ugu badan yihiin la yareeyo. Taa inaynu baaqyada raacno oo aynu ula socono tallaabo tallaabo kolba farintii ka soo baxda guddida heer qaran baa laynoogu baahan yahay. Kan aynu ka diraynaa oo ugu yaraan aynu baritoora ku wareejin doonaa muxuu ahaa guddida heer qaran ilaa ugu yaraan
كن كارتون أو صابون تيفر حلقة وحاينو هلقا نكدر كرها نكدر دونا إلا اللواتن محوها بويدود وكوي بياها أو لوكال دير دونا